kulankana furkaya casha sharafta ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilanye uu sameeyay culimada diinta wadanka oo ka qabsomay xarunta aqalka madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa ujeedadiisu daaranan isxogoreysi u dhaxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo culimada diinta Soomaaliland iyo sidii culimadu ay kaalin muuqato oo wax ku ool ah uga qaadan lahaayeen horumarinta hannaanka geeddi-socod ee qaranka Soomaaliland maadaama culimadu ay ka mid yihiin halbowlayaasha dalka. Qaar ka mid ah culimadii ka hadlay madaxweynaha hortiisa ayaa si cilmiyeysan oo ah habka ay diinta Islaamku u jideysay in hoggaamiyasha Islaamka loola hadlo uu la hadlay madaxweynaha Soomaaliland, waxaanay ku hambalyeeyeen habka iyo hannaanka uu dalkan iyo dadkiisaba ku hoggaaminayo iyo waxqabadka muuqda ee uu waddanka ka hirgeliyey muddadii uu talada dalka hoggaaminayay iyo sida uu kor ugu qaaday diinta Islaamka. Waxaanay culimadaasi ay tusaale u soo qaateen idaacadda Qur-aanka Kariimka oo ay sheegeen in meel walba laga dhageysto, waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay halkaasii uga soo jeediyeen talooyin kala duwan. Aad baan uga mahadcelinaynaa culimada, haddana waan ka mahadcelinaynaa kulanka fiican. Waliba maanta maalmihii khayriga ahaa ay adqabato. Ilaahay madaxweyne, waxaan kaaga baryaynaa muddadii intii hore ee aad soo joogtay, wax badan baad dalka ka qabatay oo aad muujisay waxyaabo badanna wasaaradda awqaafta iyo diinta iyo maxay ahayd ammaanu kuu soo marinaynaa ama ay wasaaraddu kulkii qorsheheedu u yahay muddada inta kuu hadhay inaad ku muuqato oo aad aad wax uga qabato dalka. Haddaad bilicdiisii iyo maamulkiisii dowladnimo haddii aad wanaajisay, oo aanu aad waxaan aad ugu bogaa ciidamada habka qaabka uu dhismo ciidamadu dowladii kama soo hadha ciidanka haybadiisa iyo shariftiisa, waana qiimo weyn. Kolkay culimadu iyo dowladdu saa isugu xidhnaato aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa Ilaahay aan baryaynaa inuu bishaa barakaysan iyo habeenadaasi mudan barakadeeda inuu Ilaahay waxa la wixii inaga maqanay khayraadan inoo soo dedejiyo, waxaynu haysanana inoo barakeeyo. Runtii dowladda waxyaalaha ay culimadu ugu mahadnaqaysa waxaa ka mid ah waajibaadkii loo igmaday, wixii ku aadanaa hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay dowladnimada, hadday tahay shaqadii dhammaan maaragtay wasaaradaha kulli dalka oo dhan oo shaqaynaya bifadlillaahi tacaala weeye. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala arrinkaas ku xaqiijiyey gacantooda. Waxaan kugu mahadnaqaynaa culimo ahaan markaa runtii aanu taaganahay. Waxaanu dareemaynaa in diintii Islaamka ay kor soo kacday intii xilkaadaysay, oo adeegii diintu qur-aanku ka wah ka ahaado idaacadda qur-aanka ee meel walba laga dhagaysto, tartanka qur-aanka ee jawaa'ista fiican lagu bixiyo, wasaaraddii oo maartay meel fiican oo qiimo la maraysa, culimadii oo maartay cadcaada uga dhigtay rabadaanta in la isu yimaado oo maartay kan lagu gol afuro. Mudane madaxweyne, waxaa runtii maanta hortaada fadhiya culimadii jamhuuriyadda Soomaaliland intoodii badnayd iyagoo gobollada kuwan dhexe iyo kuwa dhinacyadaba ka yimi, iyagoo oo midaysan oo qaybahoodii culimadu iyo sidii gaarka ay wax isula fahmi jireen oo dhan ba ay dhan yihiin ayaa hortaada runtii fadhiya. Taasina runtii waxay markhaati u tahay sida siyaasadda midnimada leh ee aad ku waddo ee ummadda aad runtii ku midaysay ee wasiirka diinta iyo waqabdu Sheekh Khaliil iyo wasiiradaada kalena runtii ay ku socdeen. Waxaanu idinka codsanaynaa culimo ahaan inaa hay-adda hoos loola eegtaan oo iskaga berbertaagtaan oo dee goboladii waddanka ka wada timaadeen wixii nagala qaban lahaydeen hay-adda, hadday tala tahay, hadday tusaale tahay, hadday waxqaba tahay, inaa insha allahu tacaala hadday nagala qabataan. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqabta iyo madaxtooyada ee Soomaaliland oo iyaguna ka hadlay madasha ayaa culimada ku ammaanay kaalinta ay kaga jiraan qaranka Soomaaliland. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa culimada dalka ee joogta halka kan ee ajiibistaana soo ajiibteen ee mar walba na soo ajiibtaan oo madaxweynuhu idin yeedho ee uu idinku yeedhay inaa halkan la kulantaan oo ra'yigiina iyo taladiina iyo tusmadiina baa u soo gudbisaan. Sidoo kale runtii qaabka noola shaqaysaan ee dowlad ahaan wixii wanaagi ixsaanaa nagala shaqaysaan iyo dadka yacnii toosintiisa iyo hagaajintiisa oo ah xilkiina saaraa dowlad ahaan, iyadana waa idinka mahadcelinaynaa. Waana idinku ognahay runtii culimo ahaan kaalinta iyo dowrka aad leedihiin. Ilaahay baan ku mahadcelinaynaa maanta inaynu haysanno haddeen culimo nahay dowlad iyo xukuumad inoo dhiga nugul oo runtii wixii tamarteeda ah diinta u kordhinaysa. Waxaa laga yaabaa wax fara badan oo aan hore u jirjirin
إن أنتي تلاذة ومتحولوا قعنتك وقبتي إله وفي ذي سبحانه وتعالى حلف ربنا كم مرة تك عسى ما يجتة واحد نقدر منه وجهنا رنت هالك واحد وجهك ترى قلبته يا عسر كل ما أنت إن واحد منا أنا درين سيسان مدحوناش مريد الصومالي لان مدنى احمد محمد محمود سيلاني اولها اللي عريما داسي ايا اوشيغي انو قاتي تلوينك وحكوالكا ايوسو جيديان عريما دو وحانو كعود صدي عريما دا انا الدولاد اللاشقيان سي دالكو اوهيك صدو دلالك هورو مرين هالكو حالكسو جيدي تلوين فرابدان او حكو اولا الهب انو برينا كل جن برينا انو انو حوغيو ودنكا ينبت قليلا ي امنك انت بينو حوغيو تلوين كهلك لقسو شيري وحقولك دقن يدين يمتول بله آدي آد بانو شردوين يا آد بانو يدقي سننا آد بانو يكفعي سننا آد بانو يكتعيننا آد بانو يكماد نقرنا تلك كان واد الإسلام تلك كان واد المسلم تلك كان واد شقي سنية واد الدون ينو نبتقليو يعافمات يهرمر ينو كشقي دول الدون أي وحلو الدورتي مدن دول القطاي وين هرمركا يمد ماذا يدين تأيه هرمرتك كشقيسه بدول با انتاس إن شاء الله تعالى لو حنكر تشينيا بلا هنا لقبته أنا قرأ أنه جسو دعيسان أنه سهرير سكاي هرير تاكتان أنه كور شقينه آدي آد بأنه كم هذا نيا جيس لكلمة دحونا سومالان أيا قابل اللي بعرضي أو سومالان أولا شيء أو كالما كوبات كالي ترتنا لغو قبتي دلالك السعودية إيو كويد كواسو لغو ترتمي قرآن كريم كا بيش أبراكي سنة ربضان وحان الشرفوسه إيان قرآن كسومالان أحمد ساكي دائر عسان إيا عبدالله علي صدي تلفيشن كقرآن كسومالان حارونتا قل كمدهاتو إيدا سومالان إهر جيسا